nin duulay dantii ka og qamar sidoo reerkiisa u dhaqan lahaa qabadhiisa sidoo u maamulan lahaa sidoo u qanacsan lahaa isaga ka og anigu heesta markaan qiimeeyay waxa ii soo baxday hadaan garti in isoo weyn halka ka noqo ugbaad wali qamar inay jeceshahay sababtoo ah waanay la daba joogtaa meeyada dhashay miyuu la dhashay waa maya waa u dhaxday wixii waa la isku afgaro waayay waa la kala dhaqaaqay maxaa waanadiisa iyo qoyskaaga dhigo jacayl si qanci waxaa iyada maxaa geliyey guri bay haysataa maandhay qabar u hees soo qaadayo oo kuleh odaygaaga la sii joog ni fiican baa haysay quraac u samay canjeerada ka daa saliidda leh subaxii laabjeex bay leedahay beer u samay maandhay ma la hayaa waa maya xaajigaagu jabuuti baa iska soo heshen baa maqlaye qamar oo gabar ingiriiska ka timi guursaday london ka shaqaysa wixiisii wax loogu daray fiise ingiriiska ah jeebka ku haysta sidaan maqlay waa horeba dhoofi lahaa laakiin karoonihii uu xaaladiisa masiibadii sacbadii timi ee xaaladda ka kala riday falaydka ugu horeeya ku qoran muxuu isagu oran doonaa haddaa adigii jaw qurux badan gashay isagu muxuu oran doonaa midda habaan galu oran doonaa warna allah shaydaan ku yaala waa idin salaamay odaygii oo soo laabtay maanta wuxuu reaction buuqiisa wata ka bixinayaa hees ay soo qaaday ugbaad aragsan oo la yiraahdo qoyskaaga maamulo horta ugbaaday gabadhaydiiyay hees aa soo qaado oo in culay uusan reaction ka bixin ma jirto gabdhaha kale waa kaa jecelahay maanta laakiinse halka nabaraa kaaga dhacayee ilaahay kuwa xaq darana ha kaaga dhigo kuwo aan kula noolaane markaba kuu bogsadana ilaahay ha kaaga dhigo heesatan waxaa ii muuqata inaad dhiiqa cagaha kula jirto inu culayna runta waa sheegaa waana tan dadka ka socda waxaan idin leeyahay idinkana suldaankii waa soo noqday waxaan ka codsanayaa fiidiyowga inaad sii sheer garaysaan janaalkayga inaad subscribe saartaan liketa iyo commentigana inaad ii soo badisaan bahalaa iiga dhiman jiraye horta muddaan maqlaa hadda muddo bila janaalka waxma soo gelin maxaan ku maqnaa qof waxaa arkaysaa laba beri janaalkiisa markuusa wax soo gelin maalinta saddexaad soo fadhiisanaya aniga waa la cawriyey caajisaan dareemaa kaamiradiiyaa ka xishoonaa maxaa lagaa cawriya haysataa maxaan ilu ku cawriya maantaan haysanaa waa maya ma sida hadraawi baan hadal xikmadi ku jirta halka la soo fadhiisanaa waa maya danahaygaan anuu ku maqnaa wax layga cawriyana ma haysto ninkaa halkaa ka qaylinayaan ahay dadka qaarkii markay arkaan haddee doonaan ka cararayaan haddana danahaygaan u soo laabtay iyo inaan janaalkayga muuqaal soo gashado maanta wixii ka dambeeyana maalin kasta muuqaal baan ilaahay idinkii soo gelin doonaa haddaanan dana kale oo ii gaara aana ku mashquulin taa intaasaan uga gudbayaa sudaankii isbak waad soo laabtay ugbaad aragsan heesteeda waxaa la dhahaa qoyskaaga maamulo anuu waxma qarin karee heestii xagga iyo xaggaba markaan ka eegay waxa ii soo baxday heesta inay ku socoto qabar sugaane gabaree qabar sugaan maxaa ku dabadhigay kala dhammaate mur waa tahay guri alxamdulilah baa ku jirta maxaa ninkaa dhigay hadalka iyo hadba hees soo qaadka iyo qoyskaaga maamulo iyo maxaa keenay hadduu qoyskiisa maamulanayo iyo hadduusan maamulanaynba shuu dakhlak waa howl isaga u taalla nabarada xaqdarro oo halka kaaga dhacaya ka mid yihiin laakiinse muhiimaddu waxa weeye heestaa waa u jeedaa laba boqol oo kun bay ku banjartay hadal haynteedu ma badna reactionkaa shiino culay markuu ka bixiyo laba milyan bay ku gaaraysaa intaa ku samir baan ku leeyahay heesta waxa weeye bal waa inoo shidayaa yaa layga degdegin gabadhii waxay tidhi haysqoomamayne qoyskaaga maamulo marna maa khasaarine danta qaabilo joog micnaha qoomamada iska daa qoyskaaga dhaqo marna khasaaro ku jirtide micnaha danta qaabilo joog taa micnaheedu waxa weeye markaan haystaa saa u waxeeni xilka lahaa ula tagno doorobiin ugu eegno ama miskro koob la dul istaagno wiilow
دنتا قابل او جوج معنا دنتا ما انت حالدا لا اكو جرتو قابل قويس كاغنا مامرو هنا اسقوممين او ها اشرن وبعد معاه وكلا تكتين غريغا يوري ما كا دوميي ها اسقوممين مره خساره متشيد ما انت با غبر كلا قبطا ساسي او جوجتا او قبر مقوممين يا يا قمر مقومم كجلا انو ميلو كقينيا ما ارغي حاجيدا اوغباد مسيغار حتا كو هيسا اوغو انو تاغن ياهي اوغباد با اسرافني نولش ترى كجرو كوما قدعسني بل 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 ادا نو سو شيغي هي علفكو ورنا ايو تك تك با اكو قاتي علفكو ورنا ايو تك تك با اكو قاتي hala ii qabto waxa tira calaf ku qornaa iyo degdeg ba qamar oo ku qaatay waa sax weeye calafku waa ajeeb oo qof ah israbtay waa idin kala geeya min aadan maleysanayna waa isku keen dara laakiin ugbaaday yaa yiri qamar degdeg ba qaatay yaa amma kala tagini oo adiga degdeg kugu ahaa oo aadan u diyaarsanayn isagu se u yahay nin danaystay oo dantiisa meel kale gaarkay ama isaa tahay yaa ku yiri ninku waa degdegay wariyaa ilaahay qana maanday diiqaaga kula jirtaa diiqo halka heesatan ina iga baandhaysaa rabay oo aa iga eegto waxyaabo badan adiga dib kugu soo noqonaya jira degdeg yaa ka hadlaya labadiina adaa ka hadlaya isaga kama hadlin hore ugu soconayna ya waqtiga qaabay qudhta wadaagteen qan iyo jacayl si qeyrkeed ha dhaafteen waa waanu anigu heesta markaan qiimeeyay waxa ii soo baxday hadaan gartay in isoo weyn halka ka noqo ugbaad wali qamar inay jeceshahay sababtoo ah waanay la daba joogtaa meeyada dhashay miyuu la dhashay waa maya waa u dhaxday wixii waa la isku afgaro waayay waa la kala dhaqaaqay maxaa waanadiisa iyo qoyskaaga dhigo jacayl si qanci waxa iyada maxaa geliyey guri bay haysataa maandhay qabar oo hees soo qaadayo oo kuleh odaygaaga la sii joog nin fiican baa haysay quraac u samay canjeerada ka daa saliidda leh subaxii laabjeex bay leedahay beer u samay maandhay ma lahayaa waa maya isaga qaabkuu reerkiisa u maamulanayo waqtigiisa siduu u qorshaysanayo inuu jacayl siiyo inuu qancisto inay qeyrkeed dhaafto adiga shuu dakhlak waxaa ku jirtaa dhiiqa ku jirtaa xaafada guryo dad kale leeyahay baa ugbaad garaacaysaa maanta intaan lagaa furin oo aadan ku ceeboobin ka soo noqo meesha amarso aniga saasaan ku leeyahay taasina waxay ii caddaynaysaa weli inaada samrin bay ii caddaynaysaa oo ninkii daba joogto baa caddaynaysaa laakiin waxaa ku leeyahay maandhay ka joog ninkaa nin dabeed dabadii ka degay dan buu mooday malaha dee inaa kala tagtaan calaf ha ahaato laakiin mararka qaarkood hadda dadka qaarkii dan bay moodaan marka ninkaa danihiisa nin duulay dantii kaa og qamar siduu reerkiisa u dhaqan lahaa qabadhiisa siduu u maamulan lahaa siduu u qanacsan lahaa isagaa kaa og adiga taada ku ekow nabarada caqdarada ku jirtaa runtana in loysu sheego ceebaha هستنا وكو كل قرحي سامان دي انت اكو قنع عنا النور الغبو ايو جو قرح لوان قلي قرصة دقالي عن حيلي شخصي قلب ايمي ولو قبو تعاي الهوري هل كا اي قبو وحي تيري انا nolol qabow iyo jawi qurux leban galay fursad qaliyan helay shakhsi ii qalmaayimi waan u qabay jacayl hore jacayl hore hadaa u qabtay maxaa ku soo dhaafiyey markii hore maande maxaa ku dhaafiyey waa su'aal weeye maxaa markii hore annaga maxaa noo kaa keenoo ku soo dhaafiyey taasi waa su'aal su'aasha kale nimcada qofku haysto ma sheeg sheego haddaa fursad qaali heshay oo jawi qurux la heshay oo shaqsi ku qalmaa haysay maandhay ma ilaahay ku xamdido
oo gurigaaga iska joogto way aa meela kan ula soo taagtaagantahay qofku wuxuu haysto ma sheego dadkaas sheeg sheega oo dhaha qofkaasi waa isbedelay haysi horena waa kugu sheegay inaa maaragtay gebigaagu baa nasuto aa qurux badnaatay taasi waa kow teeda kale xaajigaagu jabuuti baa iska soo heshee maa maqlaye haddee nin jabuuti jooga jabuuti hadde waa garanaynaa oo iska dunida saddexaad weeye hadduu doono halkaa baaga mudaa ka ahaa daasadana ku tumanayay hargeysa uu kuu soo raacaa dib usoo noqoteen haddaa sidaa leedahay fursad qaaliyaan helay jawi qurux lebaan galay qamar oo gabar ingiriiska ka timi guursaday london ka shaqaysa wixiisii wax loogu daray fiise ingiriiska ah jeebka ku haysta sidaan maqlay waa horeba dhoofi lahaa laakiin karoonihii uu xaaladiisa masiibadii sacbadii timi ee xaaladda ka kala riday falaydka ugu horeeya ku qoran muxuu isagu oran doonaa haddaa adigii jawi qurux badan gashay isagu muxuu oran doonaa midda habaangalu oran doonaa marka dhiiqa cagaa kula jirtaa dhiiqo noloshaada waa qurux badan tahay alxamdulilah dheh qamarna tu haysto isaga tiisu waa rabbilcaalamiin qof baa ingiriiska uga timi wixiisa wax loogu daray fiisu haystaa waa soo socdaa maqaxdeetunu ka dhexqadayn doonaa insha allahu tacaala ya marka haddaa adigu dhoofayso maandhay haddee jabuuti kaama dheera markii horeba waa tegi jirtay fiisu xataa on arrival buu ahaa markaa soo degto laakiin ninkani london buu usoo socdaa marka waxaan ku leeyahay heysatan dhiiqa cagaa kula jirtaa anigu laxamo badan baa kasoo qabtay heysii hore waxaan ku oran jiray keep going tan dib u baandhay dib inoo ka baandhay hadda soo baxday shiino culay nabaradiisaasna kuwa xadara allah kaaga dhigo waxaana kaga samri doontaa heestaa 200,000 joogta 2,000,000 ku gaaray intaa ku samir gabadhaydaa tahay gabdha waa kaa jeclahay daliil waxa u ah hees kastaa soo daqaado odaygu reaction lama seego dad badan iga codsada inaan reaction ka bixiyo oo xataa gab aan ka dhaha adiga laakiin adoo aan la soo hadlin anaa reaction kaga soo bixiyaa marka mudane qabar waa ka lusheeye maanta haddaa adiga kaa laalaado maanta wixii hore ku samir waa ninkii shiino culay ha idin leh sudaanki waa soo laabtay.